waxa walaahiya oo bilaahiya oo tulaahiya inaan adigana kuwa uu ka badbaadin haddii kuwa uu qoodo kale inay baabaan adiga kuwa uu badbaadi maayaan ama Yurub ha joogan ama Mareykan ha joogan iyaga noogu horin doona dhaqtar kamaan leeyahay ninka ganacsada intaas aan leeyahay isaga waxaan arkay bir dhaweyd dood caafimaadka loo qabtay niman dawooyinka ah oo mid leeyahay dawada qaaliga naliga ibsan maayo hadaynu keenno waxa fadhiya halka mas'uuliyiinta qaranka fadhiyay ceeb iyo nasiib darre cidda ugu horeynaysa ee dhaqtarka nooga horeynaya anaga cidda dhaqtarka nooga horeynaysa waa adiga weeye walaalkay haduu yahay waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya hay'adan dhowr jeer baan la hadlay quality control priyaha miinaan arag wax la gubayo inta lagu qabtay meel la yiraahdo waxa saynu qabano la gubayo hawshan maanta dawladdu waa saaqabtay waxaan leeyahay war mushaharkiina xalaashada mushaharkiina dadkan waa dad islaam ah xukumeysan mas'uuliyadda u qaaday horena waan idin la hadlay mushaharkiina inama yarna waa u badantii weli meena dhalinyara oo dalkan doonaya inay mustaqbal ka yeeshaan abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida SAD sahal EFC Plus xawaaladda Taj iyo waliba bangigaaga iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi waa isku xiraha qurba joogta iyo qaran joogta ummada ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday ninkaas wuxuu socdo ma garanaysaa in baabuurta la sii daayo buu socdaa waxaan halkan uga digayaa digniin waxaan leeyahay adeer ha ceeboobin imikaad ceebaysan tahay ha ceeboobin baan ku leeyahay ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafaha iyaga ku socda wuxuu ku socdaa nafaha shacabiga Soomaaliland buu ku socdaa walaalkay haduu yahay waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya waxa ummadiinu ay la baabaaday weeye waxaan leeyahay ninka wasiirka wasiirow ceeboobin baan leeyahay arrintaa faraha ka qaad dibna yaan lagugu arkin waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga diraya ciidamada booliska darawaliintii damaanad baa lagu sii daayay nasiib wanaag dib baa loo soo xiray markii dawladda hoose ay ka howlgashay waxaan leeyahay dembiyada ka fudud ayaydaan ogolaan in damaanada siisaan ninka shacabiga Soomaaliland halaagiisa u socda sidee damaanada u siisaan kiiska Soomaaliland u dhanba isha ku haysa waxaan leeyahay lama siin kara damaanad sida ay ugu jiraan ha ugu jiraan waxay noogu xiga ganacsadihii waday in sharciga la soo hortaago sida xeerlaanta codsatay la horkeen daba siday u kala horeeyaan waxaan doonayaa horta dawladda hoose inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen qarankiina u qabateen waxa kaloo iyadana halkan aan ka sheegayaa shaqo labaad oo kale qabteen oo ah dawooyin 80 kartoona oo iyagana ay gacanta ku soo dhigeen meheradiina ay xireen aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa xagga Ilaahay inaad jirba ka heli doontaan ifkaran horumarba ku heli doontaan dawladda hoose ee xogeyaha iyo uu hoggaaminayo maayir ku-xigeenku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa inankii shaqada qabtay iyo labadii askari inanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyadoo lacag loo diray inuu lacagtii celiyay oo uu damiirkiisu siin waayey inuu lacagta intuu qaato uu inagu soo daayo sunta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose waxaan halkan ugu baaqayaa in inanka dhiirigelin la siiyo in dhiirigelin la siiyo abaalmarina la siiyo ayaan ugu baaqayaa si ay shaqaalaha kale ugu daydaan waxa ka yar ba wayn buunbuunina waxaan leeyahay inankaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagii labada askari ee hawsha gacanta ku soo dhigayba waxa kaloo iyagana u mahadnaqayaa shaqaalaha iyaguna gacanta ku soo dhigay 80 kartoon
baaristo cadeysay iyagana inay dhaceen iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalaha uu shaqo qabtayba shacabiga Soomaaliland mid baan leeyahay garsoorkana mid baan leeyahay ganacsatadana mid baan leeyahay shacabiga Soomaaliland waxaan leeyahay shacabiyow ninka noocaasi cidna maaha waa cadow nin kasta ciduu doono ha noqdo nin kasta oo ama dawo dhacday ama raashin dhacay ama waxaanu caruurtiisa u quuray inoo keena innaga maaha waxaan leeyahay inuu qabiil soo fuulin hadhow waynu arki doonaa qaarudooda iyo kaa waxaan leeyahay warka u doodayo ninkaasi caruurtaadu ku socda ha ceeboobin baan leeyahay miidiya ha iman ceeboobin ninkaasi cidna maaha qofka xun cidna maaha qofku hadduu xun yahay cidna maaha iyaga intaasaan leeyahay waxaan leeyahay qabiil lagu difaacin ninkaasi inuu qabiil dabada soo gelin baan leeyahay garsoorka waxaan leeyahay xeerlaalintaad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa xeerlaalinta gobolka cabdiraxmaan iid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqadoodii waajibka ahayd bay qabsadeen waxaan leeyahay waan ka codsanayaa garsoorka in dacwadaas ay noqoto dacwad oobina ama dacwad furan oo miidiyaha loo ogolaaday oo ummadda loo soo bandhigay si ay ugu taamilo qaataan kuwa dambe ee ku fikiraya ama wadaba inay saasoo kala sameeyaan dacwadda ha la soo bandhigo dacwada aynu ka wada qayb galna ha noqoto ha la arko waxa weeye sidaa ha ku dhacdo ha lagu abaalmariyo garsoon kare intaasaan leeyahay ganacsatada waxaan leeyahay war ganacsadow haddaad caruurtaadii yurub geysay ama waddanka ay ka maqan yihiin ood isleedahay raashinkaa cuni maayaan caruurtaadu ilaahay subxaana wa tacaala uu joogaa diinteennu in badan bay ka hadashay inankaagu ku badbaadi maayo meeshuu jooga ku badbaadi maayo ilaahay subxaana wa tacaala markaad u quudho caruuraha iyo shacbigaaga markaad u quudho waxaan u qalmin markaad u quudho kuwaaguna badbaadi maayaan cidda ugu horeynaysa ee dhakhtarka nooga horeynaya annaga cidda dhakhtarka nooga horeynaysa waa adiga weeye culimmadana waxaan leeyahay axaadiista iyo shareecadu waxay ka qabtaba kor u qaada baan leeyahay kor u qaada malaa dee jaahilnima haysee anigu ma garanayo qofka islaamka ee islaamnimo ku dhashay ee doonaya inuu caruuraha ama shacbigiisa baabiiyo isna doonaya inuu badbaado anigu ma qabanayo ma garanayo meel uu diinta ku bartay garan maayo ama meel uu islaamnimo ku sheeganayo garan maayo waxaan leeyahay waxa wallaahiya oo billaahiya oo tullaahiya inaan adigana kuwaagu ka badbaadin haddaad kuwaa u quudho kale inay baaba'aan adiga kuwaagu badbaadi maayaan ama yurub ha joogaan ama maraykan ha joogaan iyagaa nooga horreyn doona dhakhtarka maan leeyahay ninka ganacsadaa intaasaan leeyahay isaga waxaan arkay beri dhoweyd dood caafimaadka loo qabtay niman dawooyinka ah oo midi leeyahay dawada qaaligaa nalaga iibsan maayo haddaynu keenno waxaa fadhiya halkaa mas-uuliyiintii qarankaa fadhiyey ceeb iyo nasiib darre waxaan leeyahay war waa lagaa iibsanaya dadkeennu maanta dawada dabadday u dirtaan marka loo qoro dabadday u dirtaan annaga idin ballan qaadayna haddii dawo quality aad keento quality-geedu wanaagsan yahay haddaad keento inta diyaaradda shanta diyaarood loo saarayo ee loo diranayo in adiga laga iibsanayo marka waxaan leeyahay dad islaama baynu iimaan leh qof waliba qofoona waxba ha u tarin qof walowna bal qof walooba naftaada un iyo caruurtaada un un wax u tar baan leh nin kastoo wax wanaagsan keena waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo caruurtiisaba wax taray weeye ugu dambayntii waxa la yidhi soo waxay tiraahdaa in lagama quusto qof nool qof nool oo jira lagama quusto baabuurta intaasoo kontrool buu soo maray baabuurka waxa lagu qabtay kontroolka waqooyiga Hargeysa lagu qabtay wuxuu soo maray intaasoo kontrool oo mid walba askari joogo oo ciidan joogo oo
هايدي هاوشا قبل سريد شوكتو ايا لغا فريال بابك هل كان لغو قبطاني وهر جيسا كان ترول كيدا لغو قبطا قواردنا عشور با لغا قادة دولد ده كوب كشاهي مكال كانان كو عبي عشور تسارتي كا قادتا مو مالين سان بابورتين تال لغني بلا عشور كسو ديسي هبين حالي تيجوي لو قولي نستاقنا با قاريقا والغو چوچيني يلعاق با لغا تاسو ينو عدد إن عشور لغا قادي وينو عدد وحن لايه هاي حكومة دا يدوي ساسوك اي تهيون اوغن هيا دا وحن لايه هاي وارلين لغاما قوستا قوف نولي وارين تاي دين هدي ومدينة بدبادية تلكنا هدو سيدان كو سيو سعودو شان تسنية سو سعودا دادكي نحنون بولا نولان دونا مركا ايقا قرانيقا هدينو سياسة عافمات كان لئي من وينو اما سياسة اينو لئي من وينو اينو كوبد عنتدين ايو يدوذي نبلغو كواليتي يدلغو يغيو تلكين انت هردين ابو كان سعود بين نقندونا وحان اركي ين السحوفيا ما نلدو يدبيج كيسا صور ديجي ان صدح بقولو عرورة ومعان كاقبا حانون كمعان كالعراقبا صبح والبا اي تشوغان تلكين صدح بقولو عرورة ان افر بقولو يكون تنقف اولا باري ولغا باري حنون كاكسر كالبار لغا هلا مصيبة قرنوي الديود وين رأي أبنتا والحقية كتي ما دين بالي لير اختار كالله تقع وحرا والحقية كتي ما دين حقية كنوشي تصور كينو نوح ودمانا قادة إلا عالين تنفتا إيا مالك إلهي با كرا حسابتا مدونا عيد مسؤولية دا قادة إلهي أيا كرا حسابتا مدونا وحن لا يا هاي ورين تايدين هاد ديدت كينا بدبادية هاي دين دور تيربان لحظ كواليتي كانترول كلمة دون بان ورنية حير كاها يستطان قدب كيس السقالي صدونات وحي يدين شيئية انا بقول كيف صد حانتي دا قفكا يكو عداتو عمتاان اقل من امدوان دلكان اقل من بقول كيف صد islamar kaana ganaax iyo liisan ko lagala noqdo iyo xarig la isugu darayo wali miyeen aragn wali miyeenan arag nin inta liisan ka laga qaaday ganacsada lagu qabtay hawsha ama lagu soo qabtay ku cadaatay oo inta liisan kis rajoog laga qaaday ganaax iyo lacag iyo xarig la isugu daray waligeen miyeenar priha miyeenan arag wax la gubayo inta lagu qabtay meel la yiraa waxaasaynu qabano la gubay هاوش أنا ما أنت دورة دوسا قبض حلا يور مشاهير كين حراشة مشاهير كين ضد كنا وضد السلام حكومة إنسان مسؤولية دو قاتة هرنا وانا ده لحظ مشاهير كين إن ما يرنا وو بدنتي ولي من هذا اللي يرى وضل كن دوني يعني مستقبل كيشان وحنا ده لا يا مشاهير كين حراشة ده ما أنا ده لا يا هاي انت هسه كسو غبغبين يا والسلام عليكم يا درا سؤالك ودي تو جوغ وايو وارنتاك فراح كلا بخي وايو وان كا هادليا امدنا وانو شيغيا لكن ما انت وحي هلكن يغا تايون نستيح يينن دغنين ودرو يين ان يين انو شيغو ان اوغنهي انو حالي ودن سيخان واي وكل بميل هور تاغنا مركا وحن لاي وار خشودو ارنتا ما انت ويغا دين مركا مركا خيغتا ميديا كا شيغي دونا ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121